kulan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, kaasi oo looga hadlayay xaaladaha caafimaad ee deegaanada koonfur galbeed iyo sidii deegaanada gobolka Bay iyo Bakool ay u heli lahaayeen xarumo caafimaad oo ay maamulaan maamulkaasi koonfur galbeed. Shirka oo ay qayb ka ahaayeen agaasimiyaasha wasaaradda ayaa lagu soo bandhigay sidii loo wajihi lahaa cudurka safmarka ah ee markii saddexaad ku soo laabtay dalka iyo sidii tallaalka ka hortaga cudurka COVID-19 loo gaarsiin lahaa dhammaan degmooyinka koonfur galbeed Soomaaliya. Cabdi Cali oo ah sihayaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirkan muhiimad gooni ah uu u leeyahay wasaaradda iyo dhammaan hay'adaha wasaaradda kala shaqeeya dhinaca caafimaadka. oo meelayo ku shaqeeyaan iyo shaqooyinkii hayaan iyo bandhigan shaqooyinkii hayaan iyo bandhigan in presentation ayaa present gareeya waliban ka muujiyaan wax qabad soo iyo wali hadda dareere iyo wali gaar soo jira marka wali kooda shaqeynaya meelayada gaar ku jirto oo shaqadii ay suurtiina in dib loo halkili meelay oo shaqadii daratoon shaqooyin jira tartan gali dhammaan xarumaha in meelaha ay soo tilalka oo covid la gwala in dalal routine ee marar soo socda inta lagu jiro xarumaha la jeeyay ku shaqeynayno bilaa marka hay'ad kasta wali haban dhigtay wali oo ay qabadahay ta gobolka ku shaqeysa degmada ku shaqeysa in qaybo kamid ah ee aan qana sanu wal almi digab iyo ku jiraan wada shaqeyn si dibno ku wadaan soo laay tragedy ama soo tow qab kale ka dirsi u badana fa daawing may ka jeenay flight in iyo yeli transportation flight ee jeeyay in shaqaalaha degmooyinka barugana istafad la afmaad degmooyinka baruga shaqaalaha degmada la qaada dan meel raayso wali transportation ay walan diyaarada ee kujee iyo north kaladan heedo saxiibana Zahra Wadan Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.